أنا أقول لك أن الـ ترانسكريبشن RNA دين إن ريبوسومس كي إنتي أخريان بروتين وبدلان information كي أي ودن ترانسليشن لذا مركب سنترال دوغما دي أو هي DNA RNA بروتين أيو حدا أو عسو غاري أو وينو كحلو DNA دا RNA سميسا RNA دنا وحي صابتا بروتين اللو سميو مركب ترانسكريبشن وها بروسيس كي DNA دا RNA لوغو بدلا أيوة حقت DNA دا transcribed it's rewritten waxa dib loogu qorayaa loogu shubayaa into an RNA molecule messenger RNA wulib RNA dasna markii ay ribosomes ka timaado yaa waxa loo bedelaa information ki ay siday into a protein process kaas marka loogu bedelaayo the information coded within the RNA into a protein at translation leader and in RNA da DNA da xogteedana RNA loogu shubana waxa leedahay transcription leh marka inta aan fiirino mal ونغا دا فيري characteristics أستاما أساجة أسيدة hair color ميدبكا تنت أوكالي are largely determined by genetic factors وحا ساوا gene ساوا but how does inheriting a particular form of a gene result in the appearance of a specific hair color واي سيدي أكيني هالوليا مركا inheriting a particular form of a gene نحلي دا gene أدا حشي gene غار in the appearance of a specific hair color ميدبكا أس كبسو موغانا يتنت The structure of DNA helps explain how genes function. Structure ka ama qaab dhismeedka DNA da ayaa nagu caawinaysa inay noo sharaxdo sida genes ka u shaqeeyaan in making markay sameeyaan proteins that determine traits in organisms kuwaas oo go'aamiya astaamaha noolaha ay qaadanayaan. Meesha waxa ka hadlaa flow of genetic information genes ka iyo information ka ay sidaan iyo sida ay u soconayso flow-ga. Hagaa wax ka soo bilaawdaan. Flow of genetic information marka laga hadlaayo DNA da ayada ah ماشا حكتا وحلقو قبانا يشقا جيركا سعطان everything ماشا اوامرت ايكا سوا بحيش و DNA دو DNA دان اوامرت وحاك سوا قاداي RNA RNA دان اوامرت ايدي وحا بروتين وبدلا اي دا ribosomes اما ribosomes ولكا علينا a gene is a segment to a type of DNA DNA دا كميدا that's located on a chromosome وحونو كدولي الا chromosome and those codes for a hereditary character وحينا code ويهين او gene كو code أو باق أما سر أو يهي for a hereditary character أستان لكرا نحلو أيو كود ويه بروتين كمسول كا أستان تا سمين تيد وحا يعني كود كاس وحا اسكالي جينك for example تعلان جين determines وحوقو آمية a person's hair color قفك مدب تنتا مدب كيسا the gene directs the formation of a protein called melanin سيدو قو آمين أمرك جينك وحو directed غرينة samaynta protein loo yaqaan melanin melanin waa pigmenting way in hair follicle cells in lagu sameeyo unugyadaas timaha through an intermediate isagoo u soo marsiinaya marka the nucleic acid called ribonucleic acid RNA uu soo marsiinaa transcription key waa marka waxaas marba hadii RNA da xuk loo soo dhiibo oo DNA uu soo dhiibto that's transcription layer during transcription maxaa dhacaya DNA acts DNA da waxay u shaqeynaysa as a template for synthesis of RNA RNA da marka la sameeynaayo waxa laga laga sameeynaa DNA da strandiskeeda ayaa laga sameeyaa in translation RNA directs translation markii la joogana waa maxay RNA di la sameeyay ayaa iyadana waxay hagaysa the assembly isu keenida of proteins synthesis of proteins sameynta proteinadana based on information in DNA iyadoo ku saleysan DNA da warbixintii laga keenay and carried out harintaasna ay fulinayso by RNA scolid waxa loo yaqaan protein synthesis loo yaqaan or gene expression this central dogma ali dad marka central dogma waxay leedahay code DNA waxay sameeyneysa RNA process ka DNA RNA ku sameeyneysa waxa la transcription oo DNA da maadaama aysan ka soo bixi karin ay ku eegtahay buuda unuga RNA nuucyada qaybaha nuucyada RNA da shaqooyinkooda Cells have three major types of RNA. تدح نوع RNA أجر تمر. تنقول حلا messenger RNA. This carries the instructions. مدني وعكسه قاعدة أمرضة from a gene.
to make a protein amara waxa ka soo qaaday gene gene kaas oo ku yaala within the DNA because gene was segment of DNA that segment is soo qaaday markii DNA ka soo qaaday si protein loogu bedelo to make si loo sameeyo a protein in eukaryotic cells eukaryotic iyo prokaryotic waa kala taqaan eukaryotic cells waa sida inaga oo kale waa unugyada buuda leh oo nuclear membranes ka unugyada leh oo buudoodu ay ka xirantahay unug intiisa kale messenger rna carries waxay soo qaadeen the genetic message from waxay ka soo qaadeen dna oo in the nucleus ku jirta buuda to the ribosome ay keenay in the cytosol oo cytoplasm tii nuucdi u soo qaadeysa marka waa ka saamul marka messenger rna message ku dna ka soo qaaday cytoplasm tii keentay shaqadii qabat waa taa oo way ribosomal rna waa maxay this is an rna waa rna that's part of the structure of the ribosomes dhismaha ribosomeska ay qayb ka tahay ribosomal RNA which are made up of RNA rRNAs and proteins iyo isimisiin ribosomeska balla waxay ka sameysan ribosomal RNA RNA leedahay iyo proteino ayaa sameeya the ribosomes transfer RNA waa maxay this is an RNA which transfers amino acids to the ribosome to make a protein tan waa maxay waxay soo qaadeen amino acidska loo baahan yahay markii ribosomeska ay proteinada sameeyaan amino acid bilen protein wuxuu ka sameysan yahay amino acids the building block or the building units of proteins waa amino acids amino acidska loo baahan yahayna mar walba waxa waacida keenaysa oo ribosomka u keenaysa waa transfer RNA each amino acid wuxuu leeyahay appropriate transfer RNA oo qaabilsan macna way marka transfer RNA waxay keentaa ay soo qaadaan the amino acids si loo sameeyo protein ka loo baahan yahay si loo sameeyo